waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan inay u soo duceeyaan madaxweynaheenni Axmed Maxamed Siilaanyo oo Abu Dhabi aad iyo aad ugu xanuunsaday. Hadii aad u la yaabay wixii halka Faadumo Siciid ka dhureysay oo aan qarannimada iyo islaannimada iyo dadnimada midnaba aan ku jirin. Mar horta waan marna waan qoslay marna waan naxay mar waan qoslo waxaan xasuustay Maxmaadi oran jirtay nin waalani uu ladan yahay mooyaane uu miyir qabala uu miyirsaday lama yidhaa oo uu bogsaday lama yidhaa marna waxaan ka naxay sida inantaas xishoodkii iyo qarannimadii iyo dadnimadii Faadumo waxa la yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa madaxweynahaagii marka koowaad waxa weeyaan seediga waa eedada odaygeedii xidid iyo dhaqannimo iyo muwaadinimo midnaba maanta inaad habaar markaad cay waxba kaga qaadweyda habaar halka ula soo fadhiisataa horta waxaanu leenahay habaar waa dibadda ku odhan mayna isla hel laakiin waxaan leeyahay habaar waa dibadda Faadumo qofka ugu mudan xaal kaa bixinaya waan ahoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland xaal baan ka bixinayaa waxa ay halkaas ku dhurtay inantaasi markaan intaa ka gudbo tartan bayna dhex yaala madaxweynuhu maanta ma sharaxna wuxuu la qiimo iyo milga yahay waa madaxweynihii qaranka isagii calanka way isku darajo wuxuu la milga yahay madaxweynayaashii hore egaal buu la milgayay Cabdiraxmaan buu la mid yahay Taahir Riyaale Kaahin buu la mid yahay mudane Axmed Maxamed Siiraanyo waxa weeyaan oday qaran weliba intaa wuxuu dheeriyay duurkuu isagu dalka u galay mudane madaxweyne marinkaaga ma aha laakiin waxaan ku leeyahay mujtamaca Soomaaliland nin waalan iyo kamiirka qaba labadabaada uu madaxweyne imika la mooday inuu ka soo reynaayo deetana Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana oo degdeg ah inuu Ilaahay siiyo waxa laakiin mucjiso ah oo la yaab leh oo reer Abu Dhabi oo dhammi ay la yaaban yihiin qoyskiisa xaaskiisa inay la joogto la garay xoghayntiisu inuu la joogo la garay wasiirka arrimaha dibadda inuu la joogay la garay laakiin waxa intaas oo wasiir inay maxaahad ugu yimaadaan oo ay Abu Dhabi hudheeladii ugu sareeyay ugu qaalisanaa ay ku galaan ay ku tamashleeyaan inay diyaaradda fly Dubai ay business class iyo first class ay isku soo wada maxaahad xaadiriyaan lacagta ay sidaa ugu tamashleeyaan ay ku dhoofayaan waxa weeyaan ashuurtii masaakiinta laga ururiyay islaanta khutrada ku yibinaysa ee maceeshadii cirka lagu geeyay ee sixir bararka lagu sameeyay ee caruurteedii waxa la waxay siisa la ashuurtii yareed ee laga qaaday waa waxa Abu Dhabi iyo Dubai lagu tamashleynayo ee hudheelada 7 starka ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro sabab alla sida loogu jira lama garanayo waxa mucjiso ah oo yaaba bishii 16-kii Juunbaan aanu halkan ka baxay fly Dubai baanu raacnay waxa fly Dubai la socday madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisi wasiiradii maaliyadda Samsam iyo inanteedii iyo asxaabtood iyo qoysas kale oo ay wada guurayaan waa yaab iyo fajaca rabbi wadan aana maxaa ahayd intaas oo qof tamashludooda qaadi karayn oo dadkooda uu baktiyaya oo abaari ku dhacday oo sixir barar hayo oo cudurro maxaa ahayd dad ay u dhinteen oo dawooyin ay waayeen inaa la keeno inay kaxaystaan caruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo asxaabtoodii oo business classkii fly Dubai la isku wada shubo oo la raaco oo ay waxaas oo dhami ay haddana hudheela doonayaan oo hudheela ku degayaan oo haddana la doonayo inay wasiiradina ugu tagaan oo wasiiradina ay hudheeladii ay galaan oo waxaas oo dhamina ay tahay waa ashuurtii masaakiinta laga ururiyay Faadumo waxa ina dhex yaala tartan xisbi baad ka tirsan tahay musharax baad leedahay Cabdiraxmaan
كرسيان إن مدحتوية ده يجوريان مدحتوية ده يتكو والتي عاي لغو مكرو والله بالله تلاي عاي إنا لغو كرين وحا لغو كرا كان بين يسياسة هفن أيا لغو كرا أي أخلاقات أو دادك لغو كسبدا إن وحاد كأريد موية وحبا ساري ميس أنو غو حنقر وذانو هاي موسى بيحي عبدي وامشار حيغا إساقان أنو قل لسايا dadka waxaan wax ugu doonayaa cod wanaagsan ixtiraam soo dhaweyn ayaan ugu doonayaa waan heli karayna inaan ugu abdirahmaan cayna laakin caydiisu waxba muuse ugu heli maayo hadda aad wuxuu hayso abdirahmaan ar 100 qof oo 100 qof codkood faadumay u keen anigu waxaan muuse biixi abdu hayaa burca hawdkeeda ilaa laaskeel xaafada gacan libaax codkiisu u dhararay oo anaa ka wakiilo waan u hayaa bal adigu waxaad u hayso halka keen ilaa cod baa la doonayaa cay lama doonayo madaxweyne